حد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أدي أبان دي سلام يا رمانتين سو ودلوادا ويسوار رفتو حلقي هذا الكلالك باني يي أنا سبترتون خطو هروان دكول سبترتون بانو هاي قولك تاكل ميي حسبك استعبو كتيرانو أبقير سينا واكاها هذي كرتان أنا نتايدو وانكاها هذي نا أن واقع بريا يا وطني وغر كاتا يا وطني وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن وأجيسي سجادك هتتك هتتك سكوت كره ما دعي وحنلاقي كفتم كريم بعد دعي يا كياني يا سوابي مصبيح بس سوابي نين ما أنت شايف شخص عاقب رح بيشيل كуч ده سدوا كفتم أبوه عادك طاي يا كفتم ككحري مصبيح قارن كيس سومالي قف خير سومالي أنا لعبت كراعية وحبذا ما كفتم كرتيد يا كفتم ككحري مصبيح بكحري جبوتو على وجه سومال لانهي يا وجينا يا مقبطة يا وجينا يا معوسة مصبيحي مروا بعد وجه دبته السومال لان يك جذها انت بقى سجل انك وينك تاجري على وجه جذها طلع ركتو قال طقالك وارن سومال لان ترى يا سوداي حكومة مصبيحي يا سودي سوى انا على وجه جذها قال طقالك وانا انك كاني معيشة سوتا يي ماينا حاشبة سوتا يي أنا والله بلاس اسمه بانا قانا
markaan labada soo qaata had iyo jeer waa labada isbedel doonka ah. Faysal waa markhaatiga nool ee kulmiye, waa cares cise. Islaan yaro cares cise koo sal dishtaba waxay odhan jirtay dhirtani waa dowladdii si aad barta, dhirtani waa magool muraygeedu hudhale, ilaah baa mahadale, macaanaa dowladnimo. Runtaasi koo sal jirtay. Horta faysal waa runta ah, laakiin waa sanadkii ugu dambeeyay faysal oo bye bye. ma kama waxaan aqnaba waxba baalaha naga yacay macalim sabixi baana baday inaan lagula kaftamo. Inanta ay uga riyaad riyaad awan ku salaama qaar baa iga ordoonay mikanaad uguna huwan baartay war waa inaan dhulbahanto arabaa dhalo waan salaamayaa madaxay noo saarantay sida carab ku dagaalami jireen waa u dagaalameen laakiin maxay heleen nacas xuna waxba si celin inuu musabbixiya oo fulaya wax baalaha ka yacayaan bay heleen madax iska celisid imikada hataan qoladaa dhulbahanta in reewoog aanu nahay ee faadumo timacad dhashay faadumo carab dhashay hataanu salaano way xanaaqayaan war boqor jeer iyada dhashay cidna uma joojina anagu arabaadanalay dhahda nimankaasi waxay u dagaalameen sidii faarax nuu sheegay lix halka ku joogtaan dagaal laabtagoogaad waa somalilander hadana ragga sidaa u dagaalamay waa somalilan musabbixyow adigaa sababay in laas canood godo fartaada iyo afkaagaad ku sababta adigii idinka maanta cabdiqani markaan adar waxa weeye runtaan idiin sheegaya xisbigaa la yidhaahdo in xaashim ooyo intii kale jabhaday abuuri doontaa lacagtana wax bixinaysa xukuumadda si musabbixi usii muddo dheeraysta waa fartii calancasta war waa la iskugu imanaya wallaahi oo billaahi oo tallaahi socaawo maan dhaaran hal maalina haddii doorashada komishanka dib uga dhigtaan wallaahi wallaahi inteedii wada joogteena waan kala yacayna beesheeni dhexna waan kala yacayna carke carke car musabbixi oo maalin ku dhar 13 November car maalin ku dar ama komishka ugu dara ama nikhnikhi ugu dar waa kula soconaa ishana waa kugu haynaa ummaddu waa isbedelto musabbixi waxaa ka hergeysa oo dayaantay gabiile oo dayaantay beli gubadle oo dayaantay ummaddii oo wuxuu wada arkay dhammaan wada isbedeltoona musabbixiyow bye bye maalin kuma darsan kartaan adiga korneyladaadu iyo ardayda yare mucaamada u dhigtay malaa'igtu ka degtay wasiirada ku ah malaa'igta ka wada digtay ma annagaa ku nidhi arday adiga ka amar qaadata soo kaxayso raggii reeraha u talin jiray maye wixiiba kulmiya isku wadaniba isku shube kulmiye iyo somalilan waa isbarteen 7 sano ilaahay sida shacabkiisa u yaqaano ayaa kulmiyano ayaa shacabkii somalilana kulmiye u barteen war kulmiye oo dabeebe waan kulan ma maqlaysa meeshan waa lagu kala tegey jabuuti adaa noo keenay maantana waa cadowga somalilan shalayn waxaad nagu lahayd waa walaaladayo cadowga somalilan haddaba waa adiga ama jabuuti noo keen ama gala dagaalka soo daa ama waxaana tiraahdaan ciidankii gala dagaalku watay waa ciidankii ciidankii qarankaa soo dhaweeyey idinkaunbaa waxaa noo sheegayey macalin oo alfaxmalay wax uu leeyahayba idinkaanu reer kulmiyo idinka maqanna ma maqlaysa malaa'igta idinka degtay cadowga gudaha anugu waxaan u aqaanaa xisbiga kulmiya waa wallaahi cadiim ayaanu aqaanaa waana idiin sababaynaya jabuuti oo cadowgeena weligaa ah dad soomaaliyeed haddana xukunta yuha ninkii fijaanada iyo macawsaa ugeenaysa musabbixi mohan ninkii sheerarka la soo gelaya soo musabbixi mohayn ninkii lahayna geela arabaanu cadowga u dhiibina soo musabbixi mohayn maanu cadowga dibaddahay maxaa beenta la iskuu sheegay maalintii garaadadii 7 laascaanood yimaadeen maxay yidhaahdeen ina kaahin iyo xukuumadda musabbixi ciidanka qolada timid cala dhammaysideen wax kalena maysideen annagaa soo dhaweynaynay waxaana yimaadeen in reer soomaaliya isku soo dhaweeyaan maxaa ku xigay gala dagaalka iyo aabaha dhakada kow sii goojacda waxba baalaha iga yacay ayaa kugu xigtaydii ma annagaa kaa yeedhsinay
runtu fanta maaha waxa ayaa sababay muusa sababay maantana maxaa taagan ceerkaaba oo maanta wax ka soo urayaan baa taagan ama urta waxaan qarmeesha dagaal ku soo dagaal ka hirmacayo iyo boor ma labadiiba way taagay midna kamaal hadal jabhada waxa samaysay xisbiyadaadi markay doorashooyinkii iyo waxay isla fahmi waayey waxaa tir heer kastaba konta kumaan idin dhibaa jabhad samee si loo yidhaahdo cumaarad baa jira komishkeena ood kula soo hoshay anu komishkaa farin u diraya hadday sagaalka ururba jabhad sameeyaan in xaash isagu jabhad ma samaynayo sideeda kale hadday jabhad sameeyaan ee muuse xukumo doorashada ururada ayubaa meesha ka tuuraysaan doorashada madaxweynaha saddex xisbi qaran baa gelaya wallaahi inaan saacad dib loo dhigi karin arkee arkee bal car saacad dib ha uga dhacdo ama arabo jabhad samee horseedow ama ina samatan u samee ama maxaad midaayow samee ama kii xaqli toosiya xisbigiisi loo xukumee habar awalow samee ama gaboosow samee ama ina daamirow samee ama ina bubaayow samee ama maxaahad hilaacow samee ama waaberiyow samee runtaan idiin sheegaya waa rafadka rafanasi hataa intiinuma samaysaan musabixi maanta waxba uma taraysaan haddaan idiin sheegaya ummadda haka waji waayina doorashaanu diidayna iyo jabhad baanu samaynayna ummadda haka waji waayina waa iga dardaar haddii aad wax kasta samaysaan idinku urraatid doorashada urradun baa meesha ka baxaysaa waa laba doorasho issaar ah ta madaxweynuhu sideeday u dhacaysaa musabixiyo god aad gashaa kuuma banaana ummadda ha ku sii dulceeboobin ha ku dulceeboobin adiga xukuumaddaada aad iyo aad baan idin salaamay bejkana soo falogareeya bejka kor qaada bejka u hooseeya ma isbedel doonki dee bejkaa waana caawa iga istaadhaan nacalaa shiitaan ku yaalay iga istaadho khayr bayn iskuogna